bismillaahi raxmaan iraxiim daawadayaal kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararkae qodobbada wararkeena aada ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya wararna xadinla oo kasoo yeeraya weeraradii ka dhacay magaalada baardheere ee gobolka gedo beesha degta gobolkaasi oo ku dhawaaqday cidda hogaamineysa iyo ujeedada laga lahaa weeraradaas siciid cabdulaahi dene waxa uu ku mashquulsan yahay in uu xoog ku maamulo puntland iyo garowe muuse biixina waxa uu ku haminaya inuu xoog ku maamulo qeybo ka mid a dhulka harti waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey war farxadle oo soo gaaray bulshada soomaaliyeed kuna aadan arrimaha la xiriira xaalada ka taagan garowwei sidoo kale laascaanood kow iyo labaatan milyana dowlada federaalk ayaa laga xaday sida ay u dhacday ee tuugadaasi kooxdii xasan sheekh maxamuud baamase waa kooxdii farmaajo halkan ayaan idinkugu haynaa xaqiijinta tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee dagaalka laascanood oo lagu dhawaaqay iyo sidoo kale walwal xooggan oo ay fiisay markaan xilli markaan boobayaasha loo sii daabulaya jiidda hore ee laascanood muuqaalka sheergare oo laigsaar kuna xirno wararka dhambaalka wararka aana ku bilowno xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo khasaaraha iyo sidoo kale sida uu dhacay weerarkii baanaa ee lagu qaaday xaarun lagu tababaro ciidamada dib uxoreynta ayaa waxaa ka soo baxaya dhaliilo xooggan tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa xogaha qaarkood waxaay tilmaamaysaa in ay gaarayaan shan iyo toban askari halka sidoo kale weerarka qaarkoodna ay tilmaamayaan in ay ku dhinteen ilaa labaatan ruux oo kala duwan kuwaas oo ay garaafteen qaraxyadii xoogana ee lagu qaaday goobta waxaa sidoo kale kooxda weerarkaasi ka dambeysa ay tilmaabtayn iyadoo ay weerartay xero ay leeyihiin ciidanka milatariga dowladda federaalka etobiya balse taasi warar ka duwan ayaa soo baxaya waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidankan weerarkooda ay ka qqaateen shakhsiyaad kala duwan oo ka mid ah maamulka ka jira deganadase sida aynoo xaqiijiyeen siyaasiyiinta gobolka gedo waxaa jira tuhun xoogan oo la xiriida in weerarkan mar labaad ka dhacay degmada baar dheere ee gobolka gedo oo ahaa mid ay ka dambeeyaan kooxo siyaasad iyo sidoo kale arrimo kale ka duulaya waxay dusha u saareen madaxweyne axmed madoobe iyo sidoo kale kooxda lagu yaqaano inay fuliso weerarada nuucyadooda kala duwan oo ay sheegeen inay si bareera u beegsadeen ciidankan oo dhowaan tobabar uu u furay senater fartaag oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya balse jubbaland ay ku dhawaaqday in ay xilkii ka xayuubisay senatarka ayaa dhowaan ciidankan u furay tababar waxa ayna qaadanayeen tababar la xiriira dhibowga ay u marayaan sida ay kaga mid noqon lahaayeen ciidanka xasilinta dalka gaar ahaan kuwa ka qeyb qaadanaya dagaalada xoreynta ee deegano kala duwan ee wadanka xerada ayaa lagu weeraray laba qarax oo waaweyn oo lagu soo rakibay gaadiid kuwaasoo qaarkood goor dambe ay dhaceen isla markaana loogu talagalay lalana soo daahay waxayna taasi muujinaysaa shaki xooggan oo la xidriira inay jiraan hagayaal ka qeyb qaadanayay weeraradan siyaasiyiinta gobolka gedo kasoo jeeda ayaa waxa ay dusha u saareen arintani xanadooge iyagoo weliba horey u sheegay in sidaanoo kale weerar ismiidaamina lagu qaaday guri ay ku sugnaayeen cabdirashiid janad sanatar fataag iyo sidoo kale saraakiil kale halkaasoo lagu laayey saraakiil kala duwan laguna dhaawacay gudoomiyihii gobolka gedo ee xilligii dowladii hore maamulayay deegaanka isla markaana ah axmed buulegrad kaas oo dhaawaciisi marka uu kasoo bogsaday kasoo gaaray aagaasi caddii sababo laga soo celiyay si toosa loogu gacangeliyay axmed madoobe gorgortan dheer kadibna ugu dambeyntii wareejiyey arinta gobolka gedo waxay sheegeen in weerarkan si ulakaca loogu talagalay in lagu xasuuqo dhallinyarada iyo sidoo kale saraakiishooda iyagoo weliba sheegay in ay baaris dheeri ah ay ku hayaan dabta iyo qorshaha laga dambeeyey dhinaca kale haddii aanu eegnana musebiixi cabdi waxa uu ku haminayaa sidii uu qabsan lahaa deegaano ka tirsan dhulka harti oo dadkoodu ay diidan yihiin gunisku taag saciid cabdulahi denina waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu iskugu leyn lahaa harti isla markaana uu kaba kaga dhigan lahaa qaarkood oo kursiga kusii haysto ayagoo weliba qaarkood sidii qoryihii ay lafahooda u qiiceen kadib markii lala dhacay boobayaasha rasaasta afkooda ka dhacaysay saacadihii ugu dambeeyey saciid cabdulaahi deni ayaa isku adkeeyey isla markaana ka dhagaadeegay in uu aqbalo baaqiyada iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee ka soo baxaya waxgaradka iisimada balse isimada iyo sidoo kale daqowda dhaqanka ayaa ku guuleystay in taliyaal badani ay aqbalaan in aan qabaa'il iyo sidoo kale koox gaar ah toona aan loogu dulqaadan in ay xabad ka rido magaalada garowe taasoo muujinaysan isimadu ay la wareegayaan talada puntland haddii saacadaha soo aadan siciidani uosan sidhar rasmi a ugu dhawaaqin in baarlamanka kulamadooda iyo doodooda ay xiran tahay la xidriirta furiidda dastuurka iyo sidoo kale arimaha la xirhiida iyadoo weliba gudoomiye id cabdirashiid yuusuf jibriil ou arintaasi hogaanka u hayo maantana uo qabtay fadhi kale arinta lagu farxo ayaa ah in isku duubne markan ay muujinayaan isimada ciidanka mucaaradka taliskiisa iyo sidoo kale taliska ciidanka dowladda taas oo dhali kartaa in gacmaha la qabto kooxaha markaasi doonaya in ay garowe baabaacdo dhinaca kale haddii aanu eegnana haddii wararka ay ku farxad gelinayaana shaergaree muuqaalka oo aagla wadaag bulshada garowe uguna ducee in dhibaatooyinkii saacadihii ugu dambeeyey hayay eebo ka dulqaado waaqa rasaasta ayaa mar walba la maqlayaa islamarkaana ah mid si joogto a loo maqlayo taasi se waxa ay tahay mid aan baabi-ineyn rajada la qabo ko labaatan milyan ayaa laga xaday dowladda federaalka soomaaliya iyadoo weliba tuugadu ay u muuqato mid xarga goosata oo wali daabulaysa hantida dowladda kolabaatankan milyan ayaa la xaday xili dalku wajahayo xaalad adag oo shaqola-aan iyo sidoo kale baahi qaarkood ay wajahayaan dadka soomaaliyeed kuwo badan waxay ku barakacsan yihiin goobaha colaada halka kuwo kale ay ku dib jiraan caasimada dalka kooxana waxa ay jeebka ku aruursadaan milayiin dolar iyagoo ay ka mucaasha kuutamashleeya hoteelada waaweyn iyo dalal kalena dalxiis ugu taga halka kuwo kaleba ay dhalasho iyo sidoo kale jinsiyado kale ay ku iibsadaan intii u dhaxaysay sanadkii labadii kun iyo sideed iyo tobankii oo ah sanadkii koobaad ee xilhaynta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ilaa laga soo gaaro sannadka laba kun labaatan iyo saddex oo ah sanadka koobaad ee xilhaynta madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa la xaday kow iyo labaatan milyan oo dolarka mareykanka a waxaana lacagtaasi xaday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda soomaaliya kuwaasoo si gaara u qaabilsanaa qeybta bixinta ruqsadaha shaqo iyo sidoo kale kordhinta fiisaha ama dalku jooga shaqaalaha shisheeyaha iyadoo weliba sidoo kale ay ka mid yihiin waaxda shaqaalaysiinta shisheeyaha iyo sidoo kale qeybo kale oo ayaguna katirsan waaxda kuwaas oo ay ka mid yihiin xisaabyaal iyo sidoo kale hanti qabtayaal iyo gwaaxda daqliga qabilsan dhamaan shaqhsiyaadkaas ayaa xaday lacagahan isla markaan ay ku maqan yihiin waxaana magacyadooda iyo sidoo kale liiskooda dadkaasi loo gudbiyey mas-uuliyiinta ka ahaa waxaa loo gudbiyey xafiiska xirilalinta ee guud ee dalka iyadoo weliba ay soo wareejiyeen galkani hanti dhowraha guud ee dalka kaas oo ah shaqsiga dhowaan loo xilsaaray dhinaca kalena waxay arintaan ay u muuqataa mid galaafan doonta mas-uuliyiin miisaan weyn ku lahaa dalka o ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-ada socdaalka iyo jinsiyada soomaaliya covi iyo sidoo kale agaasimihii hay-ada weli hogaaminaya ee xilligan ee baxsadka cabdulqaadir kaasoo la aaminsan yahay inuu galay mid kamida dalalka dariska laa soomaaliya waxaa la xaqiijiyey tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee dagaalka ka dhacay magaalada lascanood ee gobolka sool waxaana tirada dhimashadu ay gaartay inta la xaqiijiyey kun boqol soddon iyo toddoba ruux halka sidoo kale dhaawacyadu ay gaarayaan shan kun iyo toddoba boqol qof halka ay barakaceen laba boqol iyo konton kun oo qof oo ku sugna magaalada lasacnood ee gobolka sool tiradan dhimashada ayaana waxay noqoneysaa mid qiimeynteeda iyo sidoo kale dabagalkeeda ay sameeyaan dhinacyo kala duwan oo isku howlay sidii ay u xaqiijin lahaayeen tirada dhimashada iyo dhaawaca iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa weli hubka sita dhinacyada hubeysan ee ku dagaalabay magaalada waxaana saacadihii ugu dambeeyey la maqlayay qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale qorshayaasha weerar ee ay doonayaan labada dhinac in udbo midka kale uu ka hortago kahor inta uuna qabsan weerar culus saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne muuse biixi cabdi iyo ciidamadiisa ayaa sameeyey dabaaldeg culus kadib markii ay dareemeen inay daba dheeraaneyso xiisadda colaadeed ee ka jirta magaalada garawe caasimada puntland sida aynoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahana taliska militariga ayaa waxa uu sameyn doonaa isbeddel xooggan oo la xiriidha in weeraro culus lagu ekeeyo magaalada dib looma laaban doono haddii la dhaqaaqo ayuu yihi sarkaalka qaabilsan qeybta aaga bari iyo sidoo kale fadhiyada ciidanka gojacd waxaad la socon doontiin in guushu ay dhowdahay mardhowna aad gacantiina ku xaqiijin doontaan ayuu yidhi sarkaalkan muqaalka shiergare oo lesaar kuna xirno wararka dhambaalka wararka aragtida qeybta hoose ugu reeba la xiriira laascanood garowe iyo sidoo kale baardhere oo dhammaantood ah goobo ay degaan dad isku heyba maantana dhibaatooyin waaweyn wajah nabadg